kasoo baxay kulamada xiisaha badan ee horyaalka premier leaguea dalka england maanta maanta sheekooyin la yaablayaa markaa laga soo calaamadeeyey horyaalka eplka dalka england waxaana sheekada adan inta isbuucan markaa noqon doonto ay tahay dharbaaxadii markaa la yaabka lahayd ee ku habsatay nadigii kubadda cagta ee manchester united united ayaa waxaa markaasi dhegaysa daawade ay iyadu lacag markaa dhan 140 million oo ginaan ay markaa soo siisatay daafac waxaana united xilli ciyaareedkan sheekada markaasi layslahaa ee iyadu aadka markaa u fiicnayd ee aadka markaa niyadda ay u geliyeen ahayd in ay dhanka daafaca kooxdu aad markaa uga dhisan tahay khadka dhexeela sidoo kale ciyaartoy dhowr ay joogaan oo weerarka un markaa ay leedahay waa sheekadii xiisaha badnayd ee hadalhaynta markaa ahayd marka loo eego koor bilowga horyaalka premier leaguea dalka england iyadoo xeeldheerayaasha premier leaguea markaa sida weyn ula socda ay isweydiinayeen halis halkan bannaankii kubadda u baxday wax isweydiinta ayaa waxay ahayd manchester united maxaanay markaa u keensan ciyaartooy weerarka markaa ka ciyaara oo halisa maadaama romero lukaku manama oo kooxda markaa isaga dhaqaaqay hadalhaynta ugu weyn ee united taas ayay markaa ahayd iyadoo lacag aad u fara badan oo 100 million ka badan ay kooxda markaa soo gelisay in ay kusoo qaadato ciyaartooy daafac weliba mid ka mid a gudaha markaa ka ciyaaro 80 million markaa lagu soo iibiyey ciyaaraanka la yirahdo magua oo kooxda leicester markaa laga keenay taa oo ay jirto haddana kooxda waxaad moodaayeen dhegta dhiigga loo diray nadiga kubadda cagta blues oo markaa iyadu u muuqatay xilliga in agoonnimo ay ku bilowday horyaalka premier leaguea dalka england ayay dharbaaxday markii 4 goal ay u dhiibtay bilowgii horyaalkan ciyaar xiiso badnayd oo markaasi nadiga kubadda cagta united ee ku shirabtay burburisay kooxdii kubadda cagta bluga oo markaa u muuqatay inay u jiisaysay marka loo eego maqnaanshaha ama iibkii la iibiyey xidigooda caalamiga eden hazard iyo sidoo kale macalinkii markaa kooxda isaga dhaqaaqay taa oo jirto haddana nadiga united guushaasi haddii marka ay ahayd mid weyn oo ay markaa ugu yaraan ay yidhaahdeen waxaad markaa noqon kartin xilli ciyaareedkan mid niyadda idin dhisan maadaama koox weyn oo blues aad markaa dhegta dhiigga u darteen haddana ma dhicin layaab ayaa ka dambeeyey layaab ayaa ka dambeeyey barbardhac ayaa ka dambeysay dharbaaxo kalea ka dambeysay iyadoo gool iyo gool ay galeen haddana 2 gool hal markaasi lagu korbaashay nadiga kubadda cagta ee manchester united kale haddaba natiijooyinka laga soo calaamadeeyey haddii aan ku bilaabo kulamada xiisaha badan norwich city ayaa waxay markaa la dheeshay kooxda kubadda cagta ee blues chelsea oo brian xaajada markaa ay ku xumayd ciyaarta crowrod ka dhacday norwich waxaa daawanaysay 23,000 taageere ayaa u joogtay abraham ayaa dharbaaxada ku bilaabay 3 daqiiqa markay socotay nadiga kubadda cagta norwich iyadoo markii dambe uu soo celiyay 6 daqiiqa ay maraysayna barbardhac sheekadoo ka dhigay ciyaarka lagu magacaabo cantwell laakiin 17 daqiiqa mar kale waxaa hogaanka ciyaarta u qabatay kooxda kubadda cagta ee bluga markii ciyaarkooda da'd yar ee mount uu halkaa gool markaa ka dhaliyey mar kale lasoo barajeeyey nin la yidhahdo puki ayaa sheekada ka dhigay stanley kalamarinba garba siman 2 gool 2 gool waxay laislahaaba sheekada ma 2-2 ku dhammaan doontaa mar kale da'yartii bluga ma waxay noqon doonaan kuwa iyagoo barbardhac ku dhammaysa sheekada abraham ayaa diiday waxaana sheekada ay markaasi noqotay 6:08 markii maraysay oo markaa laislahaa talow xaajada aaday ugu adkaatay kooxda kubadda cagta blues kevin oo tanaheega tamarebi bakumbu abraham ayaa hogaanka u dhiibay oo ka dhigay 3 gool 2 inay blues 3 dhibco oo muhiimka u ahayd ay halkaa markaa jeebka ku ritaan taasoo ka dhigan in naadiga markaa uu hogaamiyo super lambard ay hadda markaa galaan dhanka kale horeynta kursiga 12-aad ee dhanka kale horeynta ayay hadda markaa fadhiyaan halka kooxda la tumay norwijna ay 4-1 markaasi hadda u dhaadhacday kulamada kale xiisaha badan ee markaa la ciyaaray horyaalka eplka dalka england waxaa ka mid a santis ama stanton waxay iyana kusoo adkaatay guriga kooxda brinton inta badan waxaad moodaa kulamadii hadda dhacay horyaalka premier leaguea dalka england daawada dhegayste in kooxaha guriga lahaa homka ahaa dhegta dhiiga loo daray oo markaa la qaray sida markaa muuqanaysa southampton waxay kusoo badisay guriga brighton iyadoona halis halkan saalax maya saalax taakaa loo dhigay lakin kubadda way socotaa wax qalada markaas halkaa kama dhicin the american express community stadium garoonka la yidhahdo 30,019 taageere u joogtay ciyaarta brighton iyo kooxda southampton ay ku ciyaareen 2 gool 0 ciyaaraha lagu magacaabo dejanebo ayaa dharbaaxada 15 daqiiqo qaybta labaad bilaabay ciyaartaasoo qaybta koowaad lagu kala nastay ever iyo ever barbardhaca waxaana labeeyey redmond ciyaaraanka lagu magacaabo 9-kii hala raaciyey taasoo brighton kaga dhigan in ay iyadu inkastoo la tumay haddana ay ku jirto kaalinta 7-aad ee dhanka kale horeynta halka kooxda badisay santisna ay hadda gaartay guusheedii ugu horreysay horyaalka eplka dalka england oo 3 kulan markaasi ay ciyaartay 3 buundo ay leedahay kursiga 17-aad khalafka guudan ayay ka koraysaa oo aanay markaas iyadu ka soo baxday hadda naadiga kubadda cagta santis waxaana guushaas ay u ahayd
mid marka muhiimad gaar ah ugu fadhida dhanka kale ciyaarihii xiisaha badnaa ee markaas la ciyaaray isbuucii saddexaad horyaalka EPL ka dalka England waxaa ku jirta United oo gurigood Old Trafford lagu cunay naliga kubadda cagta Manchester United Old Trafford ee joogtay ugu yaraan waxaa la islahaa sida tibinta tiko reysayba aan marka kusoo qaadanay saaxiibkay muhamed abutriko inoo faalleeyey in inta badan naadigan kubadda cagta ee la yidhaahdo markaasi crystal palace aanay markaa u babacdhigi karin oo laga burjisanayay kulamadii lasoo ciyaaray ee markaa hore marka aynu dib u eegno iyadoo inkastoo ay wateen xidigo markaa dhowra oo uu saaxiibkii trika ii sheegay in ciyaartoy dhowra ayuu iyo sidoo kale iyo ciyaartoyda markaa kalaa ninka layidhahdo saaha iyo ay noqon karaan kuwa markaa halistooda leh haddana iyo benteko markaa gadaal kasoo galay si kasta waxay noqoto sheekada in lamood noqon saweydi ay ku noqoto kooxdii guduudka ee manchester united oo dhegta dhiigga loo daray ciyaar xiise badnayd oo Old Trafford markaasi ay u joogeen 37,454 taageere ayaa xaadir ahayd oo garoonka markaa camirtay laakiin taageerayaasha faraha badnaa iyagoo caraysan oo madaxa xanuunayo ayay markaasi ka dhaqaaqeen garoonka andre ayuu ayaa dharbaaxada bilaabay 32 daqiiqo markay sheeke maraysay kubad fursad fiican uu ka helay saaxiibkiisi shaab ninka lagu magacaabo ayuu ninkaasi markaa reer gaana ayuu sheekada hogaanka ugu dhiibay waxaa lagu kala nastay gooli eber waxaana markaa la aaday dhankii qolka labiska oo Ole Gunnar Solskjaer iyo toobaraha qabiilka ah waayeelka markaasi the all is goal Roy Hodgson ay wadatashi markaa la soo sameeyeen labada macalin dib ayaa loo soo laabtay sheekada sii socotaba waxay noqotay in da'yar kale yirada James 89 daqiiqo goolka barbardhaca uu keeno waxaad la mooday inay ku dhibtoodeen in goolka barbardhaca ay helaan nadiga kubadda cagta United sababtoo ah xilliga goolka laga dhaliyey oo wejiga hore iyo wejiga labaad 89 daqiiqo ayay la yimaadeen goolka markaasi barbardhaca Martial ayaa la shaqeeyey hal iyo hal noqotay haddii la islahaa halkaa dhibic United ay ku filan tahay Old Trafford maadaama ay joogtay haddana taa sheekada ma yeelin wiilasha uu hogaamiyo waayeelka markaasi jaqabsada ee Roy Hodgson taasoo ay sheeka markaa noqotay daawade in markaa mar kale dhigta dhiigga loo daro gool kale laga dhaliyo kooxda kubadda cagta ee markaasi United waxaana helay oo markaasi sheekada ka dhigay laba gool in kooxda kubadda cagta United laga dhigay goolashii lagu lahaa ninka lagu magacaabo Van Aanholt kaasoo markaasi u dhashay dalka Holland ama Netherland ciyaaraan Patrick Van Aanholt waa 23 sano jir maaha wiil yar waana ninka qabiira daafac ka ciyaara sheekada hoobriisku yiri kooxdan 17.8 milyan ayuu ugu fadhiyaa iyadoo Sunderland markaa horaan ninkaasi laga soo qaatay xilli ciyaareedkii 2017 waxaana goolka Van Aanholt uu noqday mid madax xanuun ku reeba 75-ka kurtaagaraaja ku dhowaa ee markaa u joogay Old Trafford naliga kubadda cagta Manchester United waxaana Palace ay dhanka kale horeynta ay kasoo gashay kursiga 10-aad ay hadda markaa fariida Crystal Palace iyadoo kooxda Ole Gunnar Solskjaer ay markaa weli ku jirta kursiga 5-aad ee kala horeynta sababtoo ah Tottenham iyo koox fara badan ayaan weli markaa iyagu ciyaarin oo haddii ay soo badiyaan United hoos u soo dharbaaxi kara marka loo eego waxa natiijooyinka markaa soo socda laga eegi doono ee markaa noqon doonta haddii United markaasi kursiga 5-aad ee fadhida dhanka kala horeynta hadda oo aanay koox kale markaa iyadoo dhaafi kara aanay weli ciyaarin natiijada kale ee la dheelay haddana koox kale gurigooda lagu tumay waxa ah naliga kubadda cagta Watford saan ku sheegay dhammaanba kooxaha ciyaaray ilaa iyo hadda Premier League kulamada 3-aad isbuuca 3-aad minankooda lagu soo garaacay oo markaa lagu soo muufaystay kooxa fara badan Watford ayaa ku jirta Vicarage Road 2035 taageere u joogtay oo ciyaartaasi xaadir u ahayd Nobel ayaa rigoora markaasi hoggaanka ugu dhiibay naadigiisa kubadda cagta Hammerska iyadoo Gray nil uu soo barajeeyay laakiin Haala ayaa 2 gool degdeg markaa dhaliyay lixdan iyo afar daqiiqo iyo 37 daqiiqo ayaa ciyaarkaasi lagu magacaabay Haala waxa uu markaa yiri hoobriiska 2 gool oo markaa muhiimad gaar ugu fadhida naadiga kubadda cagta Hammerska ama West Ham United oo iyagu markaa hadda 4 buundo markaa helay Sebastian Haala waa wiil u dhashay dalka Faransiiska 28 sano jira oo 14 milyan markaa looga keenay Frankfurt kooxda la yiraahdo horyaalka Bundesliga dalka Jarmalka waxaana guushaasi kooxdiisa ay siisay in kursiga 19-aad ay soo fariisaan naadiga kubadda cagta West Ham United ee uu hogaamiyo toobaraha caalamiga hogaamiyihii hore ee naadiga markaasi kubadda cagta Manchester City Mr. Pellegrini waayeelka markaa dheere markaa weeg haddii markaasi aynu eegno ciyaarihii markaa dhacay sida ay markaa ahaayeen oo kooxii ciyaaray Norwich City, Brighton, Manchester United, Sheffield Wednesday, waa Sheffield United iyo Watford ba minikooda lagu soo muufaystay hadda Liverpool iyo Arsenal aynu joognaa waxaa dhici doona la arki doona Ever 30 daqiiqo iyo 33 second ayaa sheekada hadda markaa maraysa shoot
saddexda fursad uu sameeyay ba halis ay ahaayeen marka kuwa galiyay goolayaha nadiga kubada cagta ee markaasi Liverpool ayuu ninka sameeyay ninka marka sagunta ama kaarinta labaad dhanka gool hayaasha isagu ka ah ee u dhashay dalka Spain sheekadu Eber Eber ee ciyaaraha markaasi ee wixii natiijo ay ka soo baxay waan eegi doonaa tani dhanka iyo horyaalka seenada dalka Talyaaniga daaha laga rogay George Clooney ayaa noqday nin isagu marka dharbaaxa bilaabay oo hadda nasiina la jira waxana ciyaartaasi labada kooxood markaasi u dhaxeysa ay tahay Parma iyo kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus hal gool Eber George Clooney ayaa halka hoggaanka marka haya oo isagu gool marka u dhaliyay hal Eber ayaa lagu qarnasay Fiorentina Napoli ayaa sidoo kale ciyaar xiisa badan caawa marka iyaguna yeelan doona waxaan eegi doonaa natiijooyinka ee wixii ka soo baxay bayn ilaahay kariim qiyaarta sheekada hadda ku soo dhawaa Muqdisho Media Center oo aad ka heli doonto waxyaabo ku cajab geliya maad iyo waliba warbixin xiisa badan iyo dhanka fanka suugaanta Hayloobin inaad subscribe garayso, like garayso, comment garayso, share garayso. Soo dhawaada.